yaal kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarka meelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa maalin sabti ah madaxweyne farmaajo afka furtay islamarkaasina shacabka soomaaliyeed ka dalbaday malaayiin doolar in lasoo bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan barnaamij aada u wanaagsanna daahfuray si kastaba ahaatee barnaamij lagu magacaabo baxnaano ayuu daahfuray islamarkaasina ummadda soomaaliyeed ka dalbaday madaxweyne farmaajo inay lacagta soo farraqaan si masaakiinta loo siiyo haddaba warbixin xasaasi ayaa kasoo baxday arrintani madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa daafuray barnaamijka baxnaano oo taakuleyn dhaqaale loogu siinayo qoysaskeena danyarta ah iyada oo wejigii koowaad ay ka faa'iidaysan doonaan 1.3 milyan oo qofood oo ka mid ah muwaadiniinta soomaaliyeed ee gudaha dalka degan ayaa la yidhi madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ku bogaadiyey xukuumadda dadaalka ay ku bixisay xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo nooleynta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo ee heerka nololeed iyo dakhliga dalka isaga oo tilmaamay in daahfurka barnaamijkani uu ku soo aaday xilli cudurka caabuqa 19 uu saameeyey nolosha ganacsiga dadka soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale waxaa inoo diyaarsan ayuu yidhi qorshaha horumarinta qaran ee 9aad si faahfaahsan u qeexaya qorshaha aan ku wajahayno saboolnimada cunto yarida annagoo xoogga saarayna kor u qaadidda nolosha dadka u nugul xaaladda degdega ah sida abaaraha duufaanada cudurrada iyo guud ahaan musiibooyinka dabiiciga ah ee ina soo food saara ayuu yidhi madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo ayaa faray xukuumadda gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa hogaaminaysa barnaamijka baxnaano si dah furan oo u hufnaan iyo cadaalad ahay ay ku fuliso barnaamijka iyada oo daryeelaysa qoysaskana danyarta ahi ilaa iyo ay ka gaarsiiso heer isku filnaasho nololeed oo ay iskood u maarayn karaan noloshooda si wejiyada xiga ee barnaamijka baxnaano loogu sii baahiyo malaayiin kale oo ka mid ah shacabkeena soomaaliyeed oo u ooman adeega dowladda ayuu yidhi madaxweyne farmaajo barnaamijka baxnaano oo dowladda federaalka soomaaliya ay ku xoojinayso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaala dalka iyo deegaanada hoostaga degmooyinkaasi iyadoo loo qoondeeyey dadkaasi danyarta ahi taakuleyn dhaqaale oo dhan $4 milyan oo doolarka maraykanka ahay oo halkaasi lagu taakuleyn doono shacabka soomaaliyeed sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah taakuleynta dhaqaale ee loogu xoojinayo nolosha dadka beeraleyda ahi ee dalagoodii uu galaabtay ayixi ku habsaday qaar ka mid ah deegaanada ay kasoo go'ayeen dalagyada dalka dhammaadkii sanadkii tagay 2019 dowladda waxay ay maalgelin dhaqaale u sameynaysaa beeraleyda si kor loogu qaado wax soo saarka dalka ayaa lagu yidhi madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo oo barnaamijka baxnaano ummadda soomaaliyeed ku wargeliyey in lasoo taaguleeya islamarkaasina cid kasta ahi wax haysa ee kusoo tuurto ee barnaamijka taakuleyn barnaamijka baxnaano isla markaasina si loogu qaybiyo dadka masaakiinta ah oo la gaarsiiyo heer ilaa ay shaqaysan doonaan ama ay shaqaysan karaan si noloshooda u dabaraan ayuu yidhi madaxweyne farmaajo si kastaba ahaatee dad aad u fara badan ayaa arrintani bogaadiya maadaama dowladda federaalka soomaaliya barnaamijka baxnaano ay ugu talagashay in masaakiin badan waa haddii si saxe oo cadaalada oo musuqmaasuq aan ku jiran loo fulinayo ee si saxe dadka masaakiinta ahi oo maalin kasta $1 $2 u xamaaltaga suuqyada magaalooyinka ugu waaweyn ee soomaaliya islamarkaasina dadkaasi haddii la maalgelinayo si ay ganacsi ugu samaystaan dadka beeraleyda masaakiinta ahna dalagyadooda si weyn loogu sameynayo waa ay wanaagsan tahay ayaa lagu yidhi waxaa kale wararkii ugu dambeeyey kiisas cusub oo caabuqa 19 oo soomaaliya laga helay iyo tiradaasi oo dhaaftay 100 in ka badan ayaa lasoo sheegay si kastaba ha ahaatee wasaaradda caafimaadka ayaa soo bandhigtay tiro cusub oo cudurka caabuqa 19 tirada dadka qaba cudurka caabuqa 19 ee soomaaliya ayaa dhaaftay 100 kadib markii ay dad hor leh cudurkani shalay gelinkii dambe laga helay sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 36 qof oo hor leh laga helay cudurka shalay taasi oo tiradii ugu dambeysay ee la diiwaan geliyay muddo 24 saac gudahooda ah 36 qof ayaa ka mid ah 47 qof oo cudurkani laga baaray waxaana arrin cabsi muujinaysa ah in 47 qof la baaray keliya laga waayey 11 ka mid ah oo 36na laga helay dadkan ayaa 27 ka mid ah waxa ay yihiin rag halka 9 ay yihiin haween sida warbaahinta lagu sheegay tirada ayaa ka dhigaysa tirada guud ee la xaqiijiyay ee cudurkani caabuqa 19 116 qof bukaanada cudurkani maanta laga helay ayaa 30 ka mid ahay waxay da'doodu u dhexaysaa 20 ilaa 39 sano jir 83% halka 5 ka mid ahayni ay da'doodu u dhexaysa 40 ilaa 59 sano jir 14% keliya hal qof ayaa wuxuu ka weyn yahay 60 sano oo keliya
si ay ku talisay wasaaradda caafimaadka, si aad naftaada, midda qoyskaaga, iyo tan bulshadaba u badbaadiso. Ku dadaal faradhaqashada joogtada ah idinkoo isticmaalaya biyo iyo saabuun muddo ugu yar 20 daqiiqo, ayaa layidhi. Sidoo kale, warar aan la xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan ama warbaahinta qaarkood. Fiiro gaar ah waxaa warbixintan ka reeban aynu iminka akhrinayno hal kiis oo dhimasho ahi oo cusub oo aan ka soo xiganay bogga wasaaradda caafimaadka, balse ay dib uga saareen. Mana naqaano sababta tirada dhimashada. Ilaa hadda waa 5 qofood oo horey loo ogaa. Si kastaba ha ahaatee, waa tiradii ugu badnayd oo ka dhacday laga helay mar qura magaalada Muqdisho. Cabsi xooggan ayaa waxa uu ku jiraa magaalada Muqdisho maadaama iminka 116 uu sii marayo, islamarkaasina cudurkii oo si xawli ah usii faafaya. Dhinaca kale, dowladda oo soo bandhigtay wiil yar oo la sheegay inuu ka soo goostay ururka Al-Shabaab aadna u da'yara, ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa maanta soo bandhigay wiil yar oo la sheegay inuu ka soo goostay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab uu ka tirsanaa, isla markaasina da'diisa aad u yar tahay. Wiilkan isku soo dhiibay ciidanka dowladda oo 15 sano jir ahaa ayaa magiciisa lagu sheegay Maxamed Aadan Isaac. Waxa uuna sheegay wiilkan yar inuu ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo aad u tababarnaa. Guddoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in wiilkan yar horey Al-Shabaab waalidkiisa ugu afduubteen. Waxa uuna xusay in wiilkani hadda ka soo baxsaday ururka Al-Shabaab, iskuna soo dhiibay ciidamada xoogga dalka. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegay deegaanada Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose. Waxa ayna saraakiisha ciidamada sheegeen in ay isku soo dhiibeen dagaalyahanno horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab aadna u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, cunugani iyo muuqaalkiisa ahaan ujeedteen ayaa waxa uu yahay mid aad u da'yar, isla markaasina lagu sheegay da'diisa 15 sano, kaasi oo la sheegay qaar kalo badan in ay iminka u dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Turkiga oo ka hadashay eedeen loo jeediyey in ciidamada ay u tababareen dowladda federaalka Soomaaliya lagula dagaalamo maamul goboleedyada, isla markaasina laga weeciyey halkii Al-Shabaab kula dagaalami lahaayeen. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Maxamed ayaa la hadlay V O E da ayaa waxa uu ka hadlay arrintani eedeynta loo soo jeeday. Safiirka ayaa ka hadlay waxa ay kala socdaan in ciidamadii ay soo tababareen loo adeegsanayo dagaalo siyaasadeed oo ka dhan ah maamul goboleedyada, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Galgaduud. Safiirka oo wareysi siiyey V O E da ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka warhayaan in goboladaasi la geynayo ciidamo, isla markaasina aysan aaminsaneyn in ciidamadaasi ay ku lug leeyihiin dagaal sokeeye oo ay ka dhacaan oo u arkaan amar guud, ayuu yidhi. Marka hore, waxaan rabaa inaan sheegno annaga waxaan dhisaynaa Soomaaliya iyo ciidankeeda qalabka sida halkana kuma dhisayna, ayuu yidhi. Ciidan aan annagu leenahay sika iskaashiga militari ee naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliya waa mid aad muhiim u ah. Marka aan tababarno askarta, waxaan xaflad qalinjibin ah oo ka casunnaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yiri safiirka. Intaasi kadib, dowladda Soomaaliya ma siino tilmaamo ku aadan halka ay u adeegsan doonto ciidanka, sababta oo ah ma lihin maamulka dhaqdhaqaaqyada howlgaleennada oo ay keliya waxaan tababarnaa ciidanka. Dowladda Soomaaliya ayaana iska leh go'aamada la xiriira adeegsiga ciidamada, falcelinta iyo dhaleeceynta ciidamada la geeyey gobollada aanu kasoo hadalnay. Waxaan ku aragnay wargeysyada iyo baraha internetka. Marka intaasi, waxaan u aragnaa in siyaasadda xukuumadda ay tahay mawduuc ay leedahay dowladda Soomaaliya, ayuu yiri. Ma faragelin karno mana faragelin doono arrimaha gudaha Soomaaliya oo waxaan ka taagannahay dibadda, laakiin haddii ay jiraan daliilo ama siyaasad oo si isdiidan, waa in ay ka doodaan Soomaalida dhexdeeda oo ay isxaliyaan, ayuu yiri Maxamed. Dafiirka ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay hawsha saldhigga militari ee Turkisom ee ku yaala Muqdisho, wuxuuna sheegay in lagu tababaro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, si gaar ahna sare loogu qaado tayada ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda, ciidamada xaruntaasi ka qalinjibiyey ayaa kala ah hal xilli waxbarasho oo ay ka qalinjibiyeen saraakiil iyo hal xilli waxbarasho oo kale oo ay ka baxeen saraakiil xigeenno. Waqtigana waxaa xarunta si xoog leh uga socdo tababar lagu soo saarayo guurooyinka ka mid ah militariga Soomaaliya, ayuu yiri safiirka. Isagoo hadalkiisa sii wata, ayuu yiri tababarka guutooyinka ciidanka xoogga Soomaaliya ee aan soo saarno waa sidan: marka hore, waxaan xerada Turkisom ku siinaa tababar aas-aasi ah, kadibna annaga oo u kala qeexayno koox koox
ka kooban 360 askari ayaan dirnaa dalka Turkiga si ay halkaasi ugu soo qaataan tababar military oo hormarsan kaasi oo dhanka dagaalka ahi ayuu yiri. Dalka Turkiga markii ay dagaan askartani waxaa la siiyaa tababar dhanka kumandooska ahi marka ay soo dhammaystaan waxbarashadooda waxaan askartani ku wareejinaa wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Askartani aan tababarayno waxa ay ka kooban yihiin ilaa 10 guuto ama 5,000 oo askari, hadda qiyaastii 2,000 oo guuto ayaa siinay tababar dhanka kumandooska ahi. Marka aan dhammaystirno barnaamijka tababarka guutooyinka waxaan sii socon doonaa tababarka saraakiisha ciidamada, ayuu hadalkiisa kusoo afjaray safiirkaasi. Si kastaba ha ahaatee, eedeyn xooggan ayaa loo soo jeediyey ciidamada ay soo tababaraan dowladda Turkiga, isla markaasina madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare uu khayr u adeegsadaan burburinta siyaasiyiinta, weerarada madaxdii hore iyo gobolkaasi gado maamul goboleedyada dhammaantood ayaa loo adeegsadaa. Si kastaba ha ahaatee, safiirkani ayaa beeniyey waxa uu yiri: mar haddii aan ciidanka tababarno waxaan ku wareejinaa dowladda federaalka Soomaaliya ayadaana mas-uuliyadeeda iska leh, ama cir ha geyso ama dhul ha geyso ama waddan kale ha ku weerarto ama gudaha ha ku weerarto, taasi xilkeeda ama wixii dhibo ka yimaada waxaa la weydiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yiri.